bashadii suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa ee waheen waxa uu yeeshay saameyn ballaaran oo dhaqaale kadib markii dabkaasi uu meesha ka saaray badi hanti jarka aan sidoo kale warhayno kulligeen ba waxa Hargeysa ka dhacay dibaato lixaad badnayd oo ku dhacay suuqii weynaa ee Lorenzo suuqa waheen suuqaasi oo ahaa suuqa ugu weyn Soomaaliland ay leedahay xagga ganacsiga gudaha oo local ahaa iyo dibadaha oo ay gobollada oo ay noo dhan iyo wadamada nushaarka nahayba ay qaadan jireen badeecadaha suuqaas oo muddo dheer dhisnaa oo aad u dheer oo ah suuqii asaaska u ahaa magaalada Hargeysa intaana fidaayay oo kordhayay mar walba wax ku sii kordhayeen ayaa mar qura dab qabsaday deenna siin wadoogeyn boqolkiiba in sagaashan ka badan ayaa badeecadii dhex yaallay ay baabeen inkastoo aan ilaahay mahadiya nafi nagaga dhiman laakiin hanti baaxad leh oo bilyanna lagu qiimeeyey baa ku baabaayay oo ku burburay isla habeenkaa dhibaatadu dhacdayba shacabka Soomaaliland iyagoo dhan iyo xukuumaddooduba waxay markiiba bilaabeen sidii dabka looga hortegi lahaa oo loo baktiin lahaa laakiin nasiib darro dab aad u xoog badan iyo dhulkii ay ku ganacsanayeen oo xidhnaa oo aanay suurtagelinin in gaadiidku galaan baa keenay in suuqu runtii uu shuf beelo oo baabo gurmadkii iyo xakamayntii dabkii ka kacay suuqa waheen waxa uu ahaa mid ka awood badan ciidamada dabdamiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo kaalin lama ilaawaana ka qaatay xakamayntii iyo baktiintii dabkii weynaa ee suuqa waheen meesha ka saaray sidoo kale gurmadka baktiinta suuqa waheen waxa qayb la xadlay ka qaatay ciidamada dabdamiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya guud ahaan ba gubashadii suuqa waheen waxay ku abuurtay shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland murugo iyo warwar xoog leh kadib markii muddo 24 saacadood uu suuqii weynaa ee waheen isu bedelay dambas iyo gudaafada bismillaahir rahmaan rahiim wallahi gubashadii suuqa waheen horta waa xusuus aan la ilaawayn ilaahayna waxaan ugu barayaa magaalada Hargeysa in aan allaba ku soo celin wixii habeenka dhacay xusuus markastoon xusuusto habeenka wixii dhacay runtii waxaan gaadhaa heer aan dareenkayga cabiri kari waayo waayo waxaan usoo joognay habeen magaalada Hargeysa ay gubatay oo dhaqaalaheedii weyday oo rag dhalinyaraa oo fara badnaa oo gunta ka soo bilaabay ganacsiga oo ladnaa oo shaqo abuurtay oo shaqo abuuray oo qoysaskooda ku filaa ay wax alla yaalo wixii maal ay haysteen uu baaba'ay xusuus inta aynu noolahay Hargeysa xusnaan doonto ilaahayna aan ka baryay inaan allaba tii dhacdoo kale ku soo celin xusuus maalin shacabku isku tashaday oo iyadoo oo baaxadda dabka halad ka kacay uu aada u badnaa oo tii adduunyadu isuga qayshan jirtay ay ahayd shacabku iska rabsaday oo nin ciid hela iyo nin jirikaan biyaha hela iyo nin booyadiisii biyaha uu kusoo dhaamiyeyba hela laysugu tegay dabkaas sidii loo baktin lahay magaalada inteeda kale aan ugu fidi lahayn xusuus qof kastoo reer Hargeysa ah raad ku leh oo taabatay xusuus in dhaqaalaha Hargeysa uu halkan ahaa xarunta ugu weyn ama suuqa ugu weyn ee ganacsi ee dhaqaalaha Hargeysa uu ku taagnaa halkan ay ahayd oo habeenno yaroo kooban dhaqaalihii intaa la ekaa la waayey dhinac kalena xusuus waxay ka leedahay dadkii halkan xoolahooda ku waayey sidii habeenadii aan halkan ka hadlayay ba aan sheegay iyadoo dhibtu ay taagan tahay in reer Hargeysa Hargeysa oo duntay ba ay dib u dhiseen
سوقنا يدشي دونان حكومة ده وقر وذينك كي هاي مدحوين موسى بيحي عبدي وحي قادي طلابدي وحبونايد إسلامر كاسين وحا مدحوينه وأمك عابي قد قيمة إيسا لباته ده إيبا حد دقاله إيه كرشي قبشة ده سوقاسي قد ده أمك عابي مدحوين موسى بيحي عبدي وحي قادي طلابوينك وحبونا إلا قو قيمين إيه سامينتا إيه بربر كردقاله إيه كردشي قبشة دي سوق واهين الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد سيد الله سعطان وحا سديد دي في الدمو وهبين سبتي تاريخ دونا تهي لبادي بيشي أفراد لبادا كون إيه اللبية لعطنكا waxa gubtay suuqii ugu weynaa caasimadda Hargeysa ee badlaha oo loo yaqaan suuqa waheen tabkaas oo ku baahay daafaha suuqa dhamaantii oo geystay khasaare ballaaran oo isugu jira dhaawac iyo dhaqaale burbur isla markaana waxa saacada gudahood aan gurmad laga fidiyay dhamaan aan bulshada reer Hargeysa oo dhan xukuumadda iyo shacabka si loola tacaalo diminta dabka kacay waxaan aad uga qayb qaatay ciidamada dibdamiska oo kaashanayay dadweynaha reer Hargeysa iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida booliska, militaryga, ciidanka ilaalada wadooyinka iyo qaybo kale. Markii dabku uu dhacay daqiiqada gudahood soo gaaray goobta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isla markiiba la wareegay agaasinka iyo jihaynta talada deminta dabka kaas oo tabkaas oo runtii si arxan la'aan ah u baabiyay hantidii dadweynaha reer Soomaaliland ee taalay suuqa waheen waxa si hagar la'aan ah uga qayb qaatay tabka dhimintiisa dawladda hoose Hargeysa oo hoggaaminaya duqa caasimadu Mudane Cabdikariim Axmed Mooge iyo shaqaale weynihiisa oo runtii badbaadadii dadka iyo hantida intii harsanayd si weyn uga qayb qaatay waxaan runtii la ilaawi karinin dadaalka ay muujiyeen shacabka reer Soomaaliland oo si mutadawacnimo ah u soo diray booyadihii ay gaarka u lahaayeen si ay uga qayb galaan dadaalka loogu jiro xakamaynta dabka waxaa gurmad degdeg ah soo fidiyay oo soo diray qalabka dabdamiska dowlad deegaanka Soomaalida ee caasimadeedu tahay Jigjiga oo aan uga mahadnaqayno in ay nala dareen noqdeen labadii bishii afraad 2022ka isla maalintiiba waxa madaxweynaha qaranku uu magacaabay guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa waheen oo ka kooban shan xubnood guddoomiyaha uu uga dhigay wasiirka diinta iyo qafta oo aniga ah isla maalinta lafteeda guddida suuqa waheen waxa ay ku dhawaaqday warbixinta hordhaca ah ee khasaaraha dabka uu geystay inta ay la'eg tahay saddexdii bishii afraad 2022kiina waxaa la hawlgeliyey guddida ganacsatada iyo culimada oo loo xilsaaray inay soo ururiyaan wixii qaadaan ah ee ka imanaya ganacsatada iyo shacabka isla maalinta lafteeda waxaa guddida diiwaangelinta dadkii ganacsatada ahaa ee hantidoodu ku luntay masiibada dabka ayaa la hawlgeliyey
kuwaas oo tiradoodu dhameyd ganacsatada oo tiradoodu dhameyd hantidoodu ku burburtay intii qalinka ugu qoray 3200 iyo 16 ganacsi talaabooyinkii ugu horeeyay ee la qaaday markii dabkii la damiyay ee lagu guuleystay waxa gudduhu ay sameysay inay xidhay dhammaan wadooyinka soo gala suuqa waaheen oo ah ilaa 12 wado isla markaana si degdeg ah waxa aanu u diyaarinay suuqyo ku meel gaar ah oo dadka wixii hambada wuxuu hareen ay runtii wax weeyaan ay ku sii ganacsan karaan oo suuqyo gaaraya ilaa 6 suuq ayaanu degdeg aanu u diyaarinay oo uu ka mid ahaa laynka booliiska xerajada hore beerta xorriyadda tiyaatarka injida iyo hardwareg hotel talaabadii ku xigtay waxay ahayd in suuqii la nadiifiyo dhammaan burburkii iyo qashinkii uu ka tagay dabku waxaanuna ka qaadnay ilaa 1500 load oo iskaroonka waaweyn ah 4 tana ayaanu ka qaadnay qashin gaaraya